xafladani waa in mid lagu taageeray isbeddelada cusub ee ka jira dalka Soomaaliya doorashooyinkii xiisaha badnaa ay ku kala guuleysteen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed Professor Maxamed Sheekh Osman Jawaari ayaa habeenkii xalay ah waxaa lagu qabtay magaalada Bulawayo ee gobolka Limpopo ee waddanka South Africa. xafladani way soo qaban qaabiyeen jaaliyadda deegaankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato wax garad culimaadiin dhalinyaro haween iyo guud ahaanba bulshada Soomaalida ee ku nool waaxiga gobolkaasi sidoo kale waxaa xafladda ka soo qayb galay lagu casuumay madax ka socotay dowladda South Africa iyo xisbiyada siyaasadda ee dalkani ka jira sida xisbiga ANC iyo waliba xisbiga DL iyo kuwo kale badan marti sharafti kala duwan ee xafladda khudbadaha ka jeediyay ayaa si farxad leh u soo dhaweeyay isbeddelada cusub ee ka dhacay geyiga Soomaaliya doorashooyinkii kala guuleysteen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Osman Jawaari iyo guulaha ciidamada xoogga qaranka Soomaaliya ka gaareen sugidda amniga iyo ka xoreynta maleeshiyadka jid iyo jihaadiidka ee dalka Soomaaliya waxaana sidoo kale mas-uuliyiintan ay u mahadceliyeen madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya mudane Shariif Sheekh Axmed sida geesinimada leh uu xilka ugu wareejiyay madaxweynaha cusub iyo marxaladii adka ee uu dalku ka soo saaray waxaan dadkii halkaasii ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa dacwadan waxaa la soo maamusay in lagu soo dhaweeyo madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliya laguna sagootiyo madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay kii hore يا من يعز علينا أن نفارقهم ويدامنا كل شيء بعدكم عدم كان سوسع لنا وهذا الجوهر وحلنا يا مرحبا بما وصل على الرؤوس في المقل قلوبنا هي المحل وهي فسيح المقعد مدرى يا الأمر وين شرف وين أي إتا عاول أن تلقيتنا تحف لزل كريمة أبداً هي أن كنت أقول يقول أهم أسبدر كان قاضي وتكاد gaar ahaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenadiisa aan ugu hambalyeynay aan ugu hambalyeynayno isla markaana aan ku soo gaajoonayno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inta aan u gudagelin taageerida iyo hambalyeynta madaxda cusub ee aan waxaan rabaa inaan ku horreeyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed inaan ku soo gaajoonayno waxaan rabaa marka hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Axmed inaan halkan uga diro si wada jir ah salaam hambalyo iyo mahadcelin intaba isugu jirta marka labaad waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo madaxweynaha Soomaaliya taariikhda uu ka gaaray siyaasadda dalka Soomaaliya ee uu uga galay dalka dahabka ah aan isaga ugu horreeyay halka qof oo kaliya uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay dalka Soomaaliya Allahumma xariistay aadan Cabdulla Cismaan aadan Cabdi waxaa sidoo kale ayaana goobta ka hadlay marti sharaftii ka socotay dowladda aanu martid u nahay ee reer South Africa waxayna sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in caawa xaflad qiimo badan ay kala soo qayb galaan shacabka Soomaalida oo ku aamaneen in ay yihiin dad isku xiran isla markaana sabar iyo dulqaad badan waxayna intaa ku dareen in ay dowlad ahaan soo dhaweynayaan isbeddelada siyaasadeed ee ka dhacay dalka isla markaana ay yihiin kuwa loo baahan yahay si kastaba haatee xafladan ayaa ku soo ilaatay jawi aad u wanaagsan ayadoo ay ka mid noqonayso xaflado isdaba joog ah oo ka dhacay guud ahaan wadamada caalamka gaar ahaan wadamada ay Soomaalidu ku badan tahay tan iyo markii dalka Soomaaliya ay ka dhaceen doorashooyinkii taariikhiga ahaa Cabdullaahi Qorshe warbaahinta qaranka Soomaaliya magaalada Cape Town waddanka South Africa